nin baa hadda ka hor wuxuu reer bani israa'iil buu ahaayo muslim buu ahaa, aakhirna waa rumaysnaa. Laakiin caasi buu ahaa dembiila oo dembi badan oo acmaal saalixa aan lahayn. hase ahaatee maal qabeen buu ahaa, khasluul ah arrin buu lahaayo caado u ahaydo. wuxuu odhan jiray dadku daymin jiray lacagta, markaa dhallinyarada u shaqaysa wuxuu ku odhanayaa khadamkiisu, wuxuu ku odhanayaa ordoo lacagtii deynta iga soo qaada dadkaan ku lehe. ninkaad u tagteen hadduu muusir yaho iska bixin karo iga soo qaada, walaakin tayaasaruu macahu, hadalka u fududeeya oo ha ku dhibina. haddii uu mucsir yahay oo uusan iska bixin karin oo la go'dayna, tajaawazuu canhu, iska cafiya, lacala allah an yatajaawaza cana yowma alqiyaama, waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu annagana yowma alqiyaama iska keen cafiya. intaasuu odhan jiray, khadamkii saasay ku shaqayn jireen. kii mucsirkaa iska dhaaf, sayidkeena iska dhaaf wey, lacala allah an yatajaawaza cana, ilaahay ninkii yowma alqiyaama uu keenay. wuxuu yihi maxaad camalood saalixood haysataa, waxba ma haysto, ma cindo ay camal saalix, ilaahu arrintaasaan lahaa buu yidhi. oo maxay ahayd? dadkan lacag daymin jiray oo xoolahayga daymin jiray oo markaa haddii uu muusir yahayna tayaasaru macahu baan ku odhan jiray shaqaalahayga, hadduu mucsir yahu usan iska bixin karinna tajaawazuu canhu lacala allah an yatajaawaza cana baan odhan jiray. ilaahay wuxuu ku yidhi naxnu awlaa bihaada mink, annaga ayaa karamkaa iyo wanaaggaa kaaga awlaysan. tajaawazuu can cabdii, addoonkaygana iska cafiya, adkhiluhu ljanna, jannada hata waxba ha fiirinin. hada karam llah caza wajal bilmucaamala ayiba, mucaamalada wanaagsan. beri dhaweydna anoo maka jooga masjid yaroo meesha aan degannahay xaafadda casiisiya, ayaa salaadii casarkii na tujid ahe waan tujiyey masaajid wey, kitaab meesha yaalla oo fadaa'il ulacmaal ku yaalla oo amaasha fadligeeda ka sheekeynaya, ayay dhaheen sheekhii imaamka noo ahaan jiraa noo akhri jiray, adnan noo akhri kitaabkii baan akhriya, xadiidkaana soo baxay uguma talagelinba, waan xadiidkaan akhri, waan akhriyey oo xoogay tacliiqaasaan ka bixiyey. in ilaahay wax weyn dhigay tajaawuska iyo fadliga iyo ixsaanka bayna annaasi, in ilaahay subxaanahu watacaala khayr fara badan uu dhex dhigay oo jannadii bay ku geyna. tii baan ka hadlay, nin baa istaagay wuxuu yidhi, yaa sheekh wayaa jamaaca kulligii, ushhidukum ana lii calaa fulaan ibni fulaan, magaciisu sheegay, 80,000 tajaawaztu canhu lacala allah an yatajaawaza cani yowma alqiyaama. waxaan idinka markhaati gelinayaa buu yihi, hebel 80 kun baan ku leeyahayo inaan ilaahay dartiis u cafiyey, in ilaahay anigana i cafiyey, igu duceeyey, caafa allahu canka, wallahu akbar baa la yidhi, waa loo duceeyo. ku kala isna istaago wuxuu yidhi, anigana hebel baan lacag ku leeyahay, wa ana cafawtu canhu kadalik, anigana waan cafiyey. kii cajiib buu sheego, wuxuu saa u yeelay, aan u yeelay buu yidhi, waxaan ka baqay buu yihi haddaan hoosta aan naftayda uun aan arrinta ku siraysan lahaa oo ninkii odhan lahaa waan ku cafiyey, waxaan ka baqayaa buu yidhi, naftu waa naf shaydaano inay igu soo leexato hadhow bukhligii. war waxaan maa wada cafin kar, ha ishrugo, war waxaan ma wada cafin kartide. marka saasaan idiin markhaati geliyay buu yidhi. marka hadalka insha allah waa igu dheeraaday maqsuudkii ujeedada, insha allah ilaahay khayr allah siiyo kulanka wanaagsan eed isugu timaadeen. diinta ilaahay aan u dadaalna insha allah. kulli sheekha baabu tashkiil iyo khuruuj fii sabiilillaahi iyo sidaad waqtigiina u ratibi lahaydeen bayna addiini waaddunyaa bayna alxayaati waalaakhira, sheekha insha allah inoo yar marin doona oo dee kulliyaana ka munadimka yaana ka hor dhicine. laakiin waxaan insha allahu tacaala kulligeen aan saaka aan halkan isku waaninaynaa, naftayda baan ka bilaabe, in aakhira ay ahamba shay kuu noqoto, in aad saalix mustaqiim salaadaada, dikrigaaga, awraadaada iyo khayrkaaga iyo ku xiranka ilaahay iyo diinta ilaahay u shaqaynteeda, in aad marmarka qaarkiis rasaxa iyo fii sabiilillaahi aad u baxdaa oo ma garanaysa aad ka faa'idaysataan khayrkaas ilaahay idin siiyey, nicmada alla idin waafajiyey baan isu soo jeedinaynaa. allah yuwafiqnaa waiyaakum limaa yuxibuhu wayardaa. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا رحمة سيقت إلينا
إلينا من سماوات علا وبها نحن ارتقى.